markabka MV Nova oo sida in ka badan 1500 qof oo qaxooti ah oo ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalka Yemen ee aynu jaarka nahay ayaa galabta soo gaaray degmada Berbera. Maamulka degmada Berbera ay weheliyeen mas'uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera ayaa si weyn degmada Berbera ugu soo dhaweeyay dadkaasi qaxoontiga, waxaana dadkaasi intooda badan loo daadgureeyay xiriyaha qaxoontiga ee magaalada Berbera ama kaamul ugu talagalay dadkaasi la dejiyo. Sidoo kalena waxa ayna halkaasi goobjoog ka ahaa degmada Berbera galabta hay'adaha qaabilsan arrimaha qaxoontiga oo ka mid ah hay'adda UNHCR, sidoo kalena hay'adaha caafimaadka ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland sida wasaaradda caafimaadka ee ururka bisha cas ayaa dadkaasi u gurmanayay wixii u baahan gargaar caafimaad. Guud ahaan dadkaasi waxa ay ku soo degeen jawi nabadgelyo. Wax dhibaato ahina ma jirin maamulka gobolka iyo degmada Berbera, iyo weliba maamulka degmaduna waxa ay ka warrameen dadkaasi iyo sida had iyo jeer loogu soo dhaweeyo degmada Berbera. Waxaanay dadka reer Soomaaliland soo jeediyeen in gacan la siiyo, gaar ahaan dadka reer Berbera, dadka walaalahooda ka soo qaxay dagaalada ka dhacay dalkaasi Yemen. 1200 meelahaas, 1100 hayna tiradooda, dadkaasi 900 boqolkiiba 58 waa Soomaali, inta kale waa carab duur iyo carab kale. Marka waan soo dhaweynay, waanay nabad qabaan, cidi dhexda kagamay soo dhiman, oo dadkii xeryaha qaxooti ay ku jirjiray oodqabay kuwada yimaadeen. Waa dad qaxootiya, waa Soomaali, reer Somaliland qaxootiga way yaqaaniin. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha reer Berbera qolooyinka kale inay soo gaadhi maayaane, dadweynahaan soo dhaweeya, barafka u geeya, biyaha u geeya, raashinka u geeya, labada habeenay nala joogaan. In qaxootigii Yemen ka imanayay ee Berbera imanayay ama Soomaaliland soo gaadhayo uu soo badanayo, marka hay'adaha ay khusayso waxaan jecelnahay inay ku soo dhawaadaan degmada iyo magaalada Berbera si adeeg ay ugu dhaqsadaan dad yar jilcay oo in badan buu dagaalku ka socday xagga Yemen. Markaa dadkan iminka maray waxaad moodaysaa qaxoontiga asalka ah. Markaa meelaha ay khusayso hay'adaha dowladda iyo hay'adaha madaxa bannaan ee UN-kaba waxaan jecelnahay inay wixii ay u tarayeen. Ahna wakiilka markabkan la yiraahdo Nova, markabkaasoo 1800 waana markii toddobaad uu keeno qaxooti si wanaagsanna golaha degmada Berbera dowladda Soomaaliland aad bay u soo dhaweysay. Waxaan maanta soo dhaweynaynaa oo in badanna soo dhaweynaynay bilihii u dambeeyeyba dadka qaxoontiga ee ka soo qaxaya dalkan jaarkan ee Yemen. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa masaa'ibka ee dhibaatada haysta in ay ka dulqaado. Waynu garanaynaa culayskeeda iyo dhibaateeda iyo qaxwo wuxuu yahay, waan garanaynaa. Ilaahay ma rabaad ma saddexaad, waa bil rabadaan wey. Waxaan uga baryaynaa Ilaahay ka dulqaado. Dadka Islaamka ah ee halkan yimid, dalka Soomaaliland yimina, waan ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad si fiican baa loo soo dhaweeyaa, meel baa la dejiyaa, saddex maalmood baa la siiyaa, marka dambena waa la bixiyaa. Ee qaxoontiga in la soo dhaweeyo oo loo sameeyo kaamam iyo meelo lagu daryeelo, halkanna lagu hargeysa iyo howlgalka xagga lagu qaabilo, howlgalka ay noo sameeyeen ay diyaar u yihiin, iyagana aad baan uga mahadnaqayaa. Cabdisalaan Xariish Cusmaan, TV-ga Qaranka Somaliland, Berbera.